الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله اجمعين دمان معلمين تنك بلاغي يا شرفت له يا أرضي ذا دكتور إبراهيم جامعة مقدشو وزير هذا حل دبارنا ذا قدونك قول كبنادر يو دمان أخيار شرفت له يتشوكتا مع عيرمان هكو شوغان يكسو قيب قادتي حفلة شرفت لوان السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب دي أنو ما داما معلن هاي وحان ربعين لعمص مركا أرضي ذا وحان لي هاي دي معلمين تي أرضي ذا وحان لوي غانا معلن كو قلاس كو أمسي أفرت مركو صغلو وحان ربعين لعمصتان إذي كو ماتسن وحان كفر أحسن هاي وإلهي مهدية عدو البنا وكقيب قادتي صدح دي قولي كقيب قادتي نعن وقم هاد عليني يا نمان توضي واسكتوبا إن أي صومو جيان متكمدة وجيادة قرحة بضن إدل كان وليه واح بضن بان أسو تشوغني وجيو أن قرح بضنين أو دل كان لغا بحنيو أما لغا تلمام يو qaraxyo dil sidii la sheegay intaba ee dad abaar ayrisay oo maxaan ku dhahay la burburay oo baahan soo qaxay ee dad xanuunsan oo isbitaalada ee khilaafaad dhibaatooyin fara badan baynu soo marnay laakiin maanta waxaa la soo muujiyay runtii oo ay ardadani matalayaan wajiga quruxda badan ee cad ee dalkeenu u leeyahay ee nasiib darro aan aad loo soo muujin marka waxaan leeyahay dhammaan intii ku guuleysatay iskuuladii ku guuleystay iyo ardaydii ku guuleysatay waa hambali aan leeyahay kuwii ka qayb galay hambali aan leeyahay kuwa kalena ee ka soo qaybgeli doonana iyadana waan u hambalyeynaynaa haddee waxaan aad ugu sii faraxsanahay runtii إن مركي الشاشة دو أي قبطو أن كو أركي ماشا أخيار شرف له وحيل هو رأي يقدم بيسي لكن مركي يقدم بيسي مدحو عطا مدوبا لكن هذا مدحو عادي يعني أن قرم واي وحا عادي يدرو بديب أستاذ محمد علي عصير رنتي وأنو مهد علينا يا صاحبكي عبد القادر عودة نركي يدع عودة لو ميقانا قادر محمد حسن الليل هذا oo runtii aan ragaasoo dhan reew madiina reewada jir aan islaahayn oo aan waxbarashada iyo saaxiibtinimada kaleba ayna soo dhex martay oo aad iyo aad u dheer dhammaan intii kale ee halkan fadhida oo macalimiinta kuwii hore iyo kuwa dambaba aad baan u faraxsanahay inaan idin arko sharaf iyo karaamo ayaad leedihiin ilaahay ha idin karaameeyo waxaad soo khidmaysteen wadankiina oo xaalad adag ku jira jaamacadda muqdisho markii la aasaasay dad badan way la yaabanaayeen waxay lahaayeen suurtagal say ku noqonaysaa way iska ciyaarayaan soomaaliya hadda jaamacad ka suurtoobaysa dowlad ma jirto manhaj ma leh ardaydu xataa waxbarashadeenu ma fiicna xaggee arday laga keenayaa xaggee shahaado laga keenayaa yaa ictiraafaya yaa su-aalahaasoo dhan baa yaallay laakiin runtii markii la aasaasay ay jaamacaddii hirgashay waxay noqotay jaamacadaha adduunka jaamacad ka mid ah oo ixtiraamo oo sharaf leh ardaydeeda ka baxday ay meeshay rabaan ay post graduateka u aadaan iyo daraasaadka sare hadday noqoto masters hadday noqoto PhD intaba marka waxaan aragnay waxbarashadeenii iskuulada la lahaa iyaduna sidoo kale laga sheegayay ardaydeenii markay adduunka u tageen waxaan aragnay inaynan adduunyadu inaga arday fiicnayn inaga kaalin fiicnayn inaga waxbarasho fiicnayn laakiin ay annaka unin la mid yihiin marka waxaan nahay bulsho wax soo qabsatay oo dadaashay intii marka naftood horayaasha ahayd ee hormuudka ka ahayd ayaa meeshan fadhiisa jaamacadda muqdishona waa ka mid qolada universal sidoo kale saxaafadda dhibaato badan bay soo martay waa la ogyahay dhibka
نين والبابا أو كم دا إنستيتيوشن سومالي كأس أساي أو كوغوليستي حليدي لصورنا فلي ليسلي هاي وروح عن صورة قال مهم حنو لجونيسة اللي نيد اللي كتش بينا يي أو صاحبه بدنا نيد كتش بينا يي ورمحابو حاوس مينيسة كم هي الجلس كم صعونيس لكن واقص صعتي هاي مهدي وح ما أنت هنا اللي جهد لينين سكول كاس oo maanta inagu aynu asaano oo wasaaradeena waxbarashada hay'adaha tacliin sare ay noo joogto ayada regulation ka ay sameeyso oo ayadu dawladdeena ay dawlad rasmi ah tahay oo dunida af dawladnimo kula hadlayso oo waxbarashadeena ay isugu keento santa sababaha ay noo dhindhiman oo yarna hadii ilaahay iraado waa saxayna waa lagu guda jiraa hadii ay noqoto in la nidaam waxbarashada sare ay noqoto in la tayeeyo oo quality education ka barashada ee ka hooseysa jaamacadana in la nidaamiyo oo la tiriyo oo la waa naga qantahay sidaas ama sanadkii ugu horeeyay aan meesha nimid aan ugu ansanay in saddex aan qaadano si access ka oo iskuulada macallimiin badan loo helo iskuulo badan loo helo si horta bal ardaydeenu in far badan oo ka mid ah oo banaanka taagan oo malaayiin ah runtii nasiib darro weli oo banaanka taagan oo waxbarashadaysan waxa kale oo haddeertaan ay dawladaha adduunka ee focuska saar human capital development oo aan ka nahay dawladda ee 89aad ee hadda focuska saari doonta sida soo socda in qofka la target gareeyo koritaankii oo dhinaca caafimaad physically iyo mentally كدبنا وحبرشدي سفوكس كلا سارو كدبنا شقسو كهري لها يشقابور كيس فوكس كلا سارو مركا شركات طبعا وحاجة جو فريا وزيركا هذا يعرف ما بيشلو يقال قد قالي وحاجة جو جاي وزيرك وحبرشدا وطبعا وزارة أمة تلي وحاجة جو جا وزيرك عاتك وشركة سونا كقريب قالي سيدا درت سدح وزارة دي وزارة وحبرشدا هي سبورتس كا waxay si gaar ah ugu xilsaaran yihiin in ay dhalinyarada iyo daayirta Soomaaliyeed ay si gaar ah ay u focus kareeyaan oo sidii ay wanaagsan iyo aqoon wanaagsan xirfad wanaagsan iyo ugu dambaysta ileen dhaqaalaha dalka marka uu yimaado dhaqaalaha dalka oo kor u kaca iyo sharafta dalka oo kor u kacda ay timaado arinta kala oo xidida madani waxay tahay sidii sabab in la tartamo tartankan meesha kale ay muhiim tahay inaan ka amaano waxa weeye tartanku waa calaamad caafimaad in la tartamo bidaalika fala yatanafas almutanafisun awana aysan lagu tartamo waa arin bilow ah rajaynayno in baabooyinkaasi ku dabaqmaan dhammaan nolosheena oo dhan inaan ku tartanno inaan ku tartanno shaqada inaan ku tartanno siyaasadda iyo manaasibta si xalaal inaan ugu tartanno oo sida hadda loo tartamay oo la isugu hambalyeynayo in ugu dambaysta markii siyaasadda qof uu ku guuleysto oo hebel baa guuleystay la yiraahdana in iyadoo la isku faraxsan yahay la isugu hambalyeyn marka wixii kale ee tartanka xalaasha aanaha inaan ka dhex saarno 4.5 hebel hebel ree qabiilnimo in hebel waxa in laga dhex saaro oo deeqofku si shaqsi ah inuu ugu tartamo waxbarashada shaqada siyaasadda ku tartamo oo qofka soomaaliga ay uusan laaluush isku soo horwadin oo uusan oran haddii aadan laaluushin faylka lagaa qaban maayo ma soo gelaysid waxaan tijaabinay arintii aad ogtihiin macallimiinta oo si xalaala u tartamay oo aanu haba yaraatee wax dhibaatay ka dhicin imtixaanka sixitaanka dugsiga sare ee haddeertaan ayaad saas ogtihiin oo ayadana sidaa u dhacday tana hadda cidsata aanan arag oon mushkila ka dhicin xajkii ayaan shirkadaha tartansiinay oo loog yahay ayadana oo si xalaala loo tartansiiyey waan rabnaa oo wasiirka shaqada uu ayaa haddeertaan in waqti dhow shaqada lagu tartamo
si xalaal ah oo qofku wixiisa uu la tago DG noqdaan wasaaradaha ay ka noqonayaan meeshaas waxaa ku soo afxirmi doonta hadii la yiraahdo shaqada lagu bixiyo 4.5 iyo nepotismka iyo reer hebesha iyo shaqadaas inaan ka baxno qofku asagoo isku kalsoon inuu qaato waraaqihiisa iyo shahaadihiisa maxaa taqaan in loo gudbo oo yaa ku yaqaan in laga baxo ayaan rajaynaynaa hadii la yiraahdo intaas waxaan uga gudbay maanta waxaa kale oo farxad ah inaan hortaaganahay mustaqbalkii ummaddan soomaaliyeed haddii la fiiriyo mustaqbalka ummad haddii la cabiro waxaa laga eegaa un dhallinyaradeeda ardaydeeda kuwaas unbaa laga eegaa weliba innagu waxaanu nahay waddamada soo koreya oo tirada ugu badan ay dhalinyaro tirada bulshada ugu badan waa dhalinyaro haddaan rabno marka inaan ogaano kontonka sane soo socota ama boqol sane kadib soomaaliya say u ekaanaysaa dhalinyaradeenan unbaa la eegaya waxaana fiirin doonaa su-aalo unbaan weydiinaynaa waxaan weydiinaynaa dhalinyaradeennu maxay ku mashquulsan yihiin inta ugu badan dhalinyaradeennu inta ugu badan maxay ku mashquulsan yihiin waxaan jeclahay isdhegaysataan inay dhegaysataan aan isdhegaysanno dhallinyaro inta ugu badan adigo qof walba su-aashaasaan ku weydiinayaa adoo keliga ah waqtinta ugu badan maxaad ku mashquushaa ma waxaad ku mashquushaa qabyaalo ma waxaad ku mashquushaa muqaadaraad iyo dhaag ma waxaad ku mashquushaa argagixisanimo iyo qof muslima dhiiggiis kuma mashquushaan soo maaha mise waxaad ku mashquushaa waxbarasho waxaad ku mashquushaa shaqo waxaad ku mashquushaa taakulaynta dadka iyo qaadashada bulshada waa mahadsan tihiin marka haddii ay tahay haddii ay tahay inta dambe waxaan ku mashquulsan tihiin hadday tahay 20 sano gudahood soomaaliya waxay u ekaan doontaa weji waxay yeelan doontaa aan ahayn kan ay maanta leedahay weji wada cagaara weji wada laamiya weji wada shaqaa weji aad u qurux badan yeelan doontaa soomaaliya waxaa meeshaan dhigay soomaaliya waxaa meeshaan dhigay oo wejigan inoo yeelay dhallinyaradeennii idinka idinka horreysay ayaa waxay ku mashquuleen qabyaalad waxay ku mashquuleen daraag iyo qadaraad waxay ku mashquuleen argagixisanimo iyo walaalkooda muslima oo tawxiidsanayo la dilo ayay ku mashquuleen sidaa darteed ayaa caalamka u harnay sidaa darteed ayaan weji madow u yeelanay oon u fool xumaanay laakiin mar haddii aad ku mashquulsaan waxbarasho iyo shaqo iyo inaad mujtamaca ka qayb qaadatid korkiisa iyo horumarkiisa waa la hubaa bulshadeennu inay isbedelayso waxaa la wadnaha ama qalbiga idaa salaxa salaxa aljasadu kullu wa idaa fasada fasada aljasadu kullu hadday dhallinyaradeennu noo fiicnaadaan bulshadoo dhan way fiicnaanaysaa hadday dhallinyaradeennu naga xumaadaan bulshadoo dhan way naga xumaanaysaa waxaan ku faraxsanahay dhallinyaro qurqurux badan oo waxbaranaysa oo shaqeynaysa oo bulshadooda ka qayb qaadanaysa kor ukaceeda inay maanta meeshaan fadhiyaan waana guul aad u weyn su-aasha kale ee meesha aysa waxaa weeye oo aan berson weydiinayo halkan fadhiyo dhallinyarada ah weliba gabdhaheenna qurquruxda badan iyo wilasheenna waxaan rabaa inaan weydiiyo maxay tahay bulshada aad la nooshahay
محاد كل هذا هي محاد كل درستا محاد كل درتا قبل شذا محاد كل سكر ديسي ولا قول علي ولا قول فرحي درس كأباي هو هذا أو بشاري هم بلي على دهاي جوا كل شيء ولا قول دلالي ولا كريي وحبار لقول براي سؤالش واحد تاه بلشدة عدلنا وشهي ما حد قبطها ما حد كده قبطها أيه ما حد وترتها وايس ويدسا يعني بلشدة قري ياجا أو أباها يهوي ده لقى بالله يعني charity begins at home قري ياجا أو أباها يهوي ده يجوا عن ما حد كترتها ما حد قبطها contribution كذا محيي ما حد كترتها محاكو سوكر ديسي مشيئة سوكر ديسي إيا أولي إيا أكرا رفاتسان إيا محمد إيا الله نبان إيا أدي يكاول بهارسين إيا نباتو إيا شد أكو سوكر ديسي ميسي وان ناسيسي وحباد أترتي وحباد قباتي هول بعض الله إيسا وسؤال ما كفر إيسا هو إيدا يا أبها ميسي مر أول بعض كان إيسا وسؤال سؤال شكرا وحيتاي درس كاك محاوك قبطها ولي قاد درس كاك وحمد قف درس سويدي كونتريبيوشن كان شيغي واكاس حافظ محاوترت دقمدا هذا محاوترت جوبل كاغا محاوترت صوماليا ات لارج محاوتر قبت ولي صوماليا حتى هذا ليرى صورة حن هدي لغا لغوغو اركو او اديغو ام فيعنين اما ميل حن تاغن اما سي حنو لبسن هدي لغو اركو سوماليا نبغى نسوي كربينة إسرائيل فول حنا قروح نسوي كربينة لكن مركز ترتمس وأقوم كترتمس وتي في يدو باي كاميرون كوكو عالم كلاجع دعوة يقروح بعد سوماليا يسوي كربينة مركز تاسو أمي دا سوشيال ميديا وأنو جناه نبغى تدعوين كوكو بدن بينيشو خير كوكو بدن وش عبد الحي محاضرات كثيرة جيست شرطه هو بدن او بلايي باصور اني كبخده سوشيال ميديا marka waa seef la leey su'aashu waxay tahay adigii social media ma haydan ka dhaxay say isku tiin muxuu yahay waxa ugu badan ee ka akhriso social media su'aashaasan ku weydiina waxa ugu badan waqtigaaga ee akhriso marka aad akhrinayso muxuu yahay maxaa ka akhrisa su'aashaas adigii su'aadii su'aasha labaad waxay tahay maxaad ka daalacataa oo ka fiirsataa سؤال لما دو حوي ما حد كده يستع إلا أن أنت بواسلوك ناعي كومن تيجي قريس مروا البعية واحد قرطه ما هي أبديهن مع ما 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 ودن كات كدفاع ده ما خير كاتدك كوبا هسا مثل شرط هذا الشيء ده أنت أصلا واحد أديك آخر صو يا واحد ده يستع إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا ومسؤولية إلهي باكسيي دقها إنها كيقراتك أفضلنيسو أماناتك سيادو استعماشا ريزورسك إلهي ريزورسس أمانين وأنشدال كد أمانين وسيادو أتاقن سيادو استعماشا محاساسو ليه وحاول ليه دليروي عمري قناه شوكتان فرصه برينا ولا ويدينا وعن عمره فيما افناه قفك عمري دمي لا يهرتق ولا ويدينا ترتد ما سيدو استعماشا ريسورس كاس على سيدو استعماشا ugu dambaysti waxaan rabaa inaan hambalyeeyo markale jaamacadda muqdisho TV iyo gobolka banaadir oo ah gudi hoodi sharafti iyo karaamadi umada Soomaaliyeed oo xambaarsan magaca umada Soomaaliyeed xambaarsan tihiin sharafta umada Soomaaliyeed idinkuna ardayda jaamacad ardayda caasimada waad farabadan tihiin oo tirada ugu badan oo ino soo baxda halkan ay degan yihiin maxaa jira tirada ugu badan ee bulshadeenu Soomaaliyeed waxay degan tahay caasimada sida darteed hadii aan dhahanay hadii hagaagaan
bulshadu way hagaagaysaa hadan hoos u sii dhigo waxaan leeyahay haday ardayda caasimadu inoo hagaagaan ardayda goboladuna way inoo hagaagaysaa marka ardaydeenu way fiican yihiin way soo gabagabaynayaan dhalinyaro dhalinyarada adduunka jirta dowlad kasta dhalinyaradoodu waxbay ku asteysan tahay waxaa la yidhaha dhalinyarada dhaqaalahay ku asteysan yihiin oo waa dhalinyaradii dhaqaalaha hebel oo dhalinyaro asaas keenay aqoontay ku asteysan yihiinoo scientists dhalinyaro ah oo soo baxay waxay ku asteysan yihiin culturka dhalinyaro kasta ee waddanka joogay waxbay ku asteysan yihiin ma taqaanaan inagu waxaan ku asteysanahay dhalinyaradeennu ee lagu yaqaano calaamad u ah ma taqaanaan dhalinyaradeenna yaa yaqaana dhalinyarada soomaaliyeed waxa calaamada waaye markii dhalinyaro la yidhahdo soomaali ahaan la dhahayo contributionkay bulshada ka soo qaateen midda ugu weyn waa middaa anaa idii sheegaaye waa xorriyad dhalinyaradeennu waxay ku calaamaysan yihiin inay xorriyad inay keenaan swayn waxa ugu qaalisan oo ay dhalinyaro bulshadood u keentay waxaa keenay dhalinyarada soomaaliyeed waxay keeneen xorriyad bay keeneen waxaan rabaa inaan ku xiro xorriyaddii maanta at risk khatar bay ku jirtaa xorriyaddii ay keeneen dhalinyarada soomaaliyeed khatar bay ku jirtaa khawaarij baa hadidaysa waxaa la rabaa maanta dalkii mar kale in la xoreeyo oo diintiisii la xoreeyo oo dadkiisii la xoreeyo dalkiisii la xoreeyo ayaa la rabaa sidaa darteed u diyaar garooba xorriyad qori qaata idinba dhahayo kuwo badan oo idinka ka mid ah oo idinka idin la mid ah ayaa saakada shahiiday oo qoryo wata idinkaada waxaad wadataan diris kale diriskiinaad qaadanaysaanood waa fiican tihiin waxbarashadiina wata laakiin hadda social media maanan sheegaynin ma ka qayb qaadataa jihaadka lagu jiro at least inaad laba kelima qorto ma noqon maysidee wax lagu yeelaya male ha cabsanin dadku waa xor magaalada waa la weeyey way qiimo badan tahay don't worry hashtagyada sameeya ciidankiina garab istaaga ha guulaysta dhaha soomaaliya ha guulaysata dhaha cadow ha jaba dhaha khawaarijdu ha jaba dhaha cabsideena ha la joojiyo meesha laydinka rabo waa taa ama iska ognahay waa mahadsantihin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waayahay aad iyo aad bu u mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya mudane xamse cabdi barre maantana barnaamijkan inuu kasoo qayb galo runtii wax weyn bay noo tahay ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa inuu waqti yarna siiyo si kaalmaha